Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store-ka Premier Wallet si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan war kala maan ay waxa la yiri Soomaalida jacayl baahay aashaq tarobaahay kulligeed ba gabar bay rabaan inay aroosaan ayadaana lagu doodayaa maalin iyo leeli nin waliba inuu guursado laabta ku hayaa hadba kiin shukaansadana waa uga masayraan lambarkeedu goortu helaba waa ku dirayaan asagoo la joogayna qaar soo wac wacayaan Allah iyo magaalada maxareer Dumis jooga hayeesha ninkii qabay haduu naagta furi diido la iskama agdhobnaanayo waa la kacayaa intay goor goorta hayba waa inaad dalaaqdaa hadii kala dhig iyo dhigima iyo qararac weeyaan hadhow sey diyaashana waa ku arki doonaan mar labaad inay guursatana yeeli mahayaan ninka lay ku darayaan adoo jooga laamiga marka horeba xididkaaga waa la heshiiyay war waxa kale oo la yiri mar hadaan xiskiinada xudxudo lagu xalaalaysan wuxuu reerka ugu xiiqaya xoog yar u bada war maanta arays qaran dubis baan ogeyno mar heer dubis buu keenay war haweenkii miyuu dhamaaday waa maxay gabadha qudhe lagu ururay waraad reer kale maano ilmu daan ereyadeenayo afkaartaad filisaan iyo oraahdiina maqlay ama qaadkii hawshii ujeedkiina dhabtaana weli maanan ogaane arrimaha waddankeena iyo itixaanka khilaafka umadeena ragaad siyaasaa geedna ka reebay halkaad in ka yeeshaan iyo aradkii iyo dhaliisha indhihiinnu qabtaan idinkoon asturaynin oraah dheer iyo qaylaad ogeysiis bixisaano waxun baad akhrisaane kashifaan diyaadu ammaantiina miya waraxmadow amurtan dalka taaliya wixii aanu arkaynay runtun baan ifinaaye xadeed nagu saart leen hilqaaday aad qaadiye hoy hoy yadeegi jari warwar mahaysiin axmed wuxuu u baahan yahay in wadatashi qaran laga yeesho oo shir qaran loo qabto oo dib u heshiisiin qaran loo sameeyo oo kalamaan qaran laga dhigo war soomaaliya waa mashruuc aan maqlin jiray haddii kalamaan mashruuc qaran aad ka dhigtay qaran nimo hal qaado arriyadaha waxaan la yaabanahay axmed dheer asagaaba dadka riya ku xama jiray beriga xaw nagu eeday war maxamed oo shilo keen waay war kalamaan ay waxaan maqli jiray moogtahay war moogey inu dunida soo maray wiyaa laga masuugo garashadu malaasnay waxa kale oo la yiri masiibadu adduunyada iyada u macallina waxa kale oo la yiri waa maalees adduunyadu dadkuna waa matalaya waxa kale oo la yiri hadal waa mergo kale hadba meel u jiidme lama god la waana wareeriseena waxa la yiri qof u soo maqan xaba kartid u soo jooga maxaa ku geeyahay waxa kale oo la yiri adoo miirka qabo taama mudug maxaa ku geeyahay waan karo maqli jiray miidami dagamale haddu malag dawaqe magansaday wadkaygi arriyadaha waxaa kaloo la yiri ma moodayn sidane bal maaleeya maxaa lagu daweyn warmaya warma haysiine tobanka bisha tobanaadkii tobanaad baa loo ballamay arriyadaha waxaan maqli jiray tacajabayey tacajabayey balyey u talin tobanka madaxweyne abdulla nin waliba dheega jiray kursigaasa aan shaqaye madaxweyne madaxweyne koli dhahaye kanaga bahe madaxweyne walan bagi madaxweyne inki yaraaytan madaxweyne magal fayle madaxweyne warmadeey hadda kor sharif xasan waakiin yiri gabadha reer koonfur galbeed madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ma dhasha miyaaye sanadkan inuu urka ku jiro dhalan doona loo malaynaya warwar ma haysiin anigu waxaan idin sheegay tobanka bisha tobanaad ee oktoobar in loo ballamay doorashada madaxweynaha tobanaad ee soomaaliya oktoobarey adaac lahaa aan maqli jira warmar labaad haddii oktoobar loo guuray ma sahlane ma arbacay ku beegeen misana warga boosawdeni waa kii yidhi siyaasadda halkii gobolku ugu dhaco waagu uguma beriyo walaal dhaxantu waxay sheegaysaa dani inuu jaanis gaadayo madaxweynaha u sharaxan yahay taariikhduna ay 10 u dhigayso sababtoo ah 10kii bisha 10aad 2004tii doorashadii sidaan oo kale loo qabtay waxaa ku guuleystay madaxweynihii Puntland oo xilligaas ahaa Cabdullaahi Yuusuf wuxuuna u xubsiibtay madaxweynaha lixaad ee Soomaaliya haddana dani wuxuu maagan yahay la yiri inuu asagoo madaxweynaha Puntland 10ka bisha 10aad uu u xubsiibtay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya war xisaabta dadkiisku geegay
ogeyay ugu yaraan cilmi bay yaqaane warana waxaan maqli jiray gaboosow faal baa la barogon anaygu faruur xiran wali faalka caasha qomiigu soo fadhixun yahay aan anigu ba maqli jiray war hadda goor madaxweyne farmaajo wuxuu sheegay heshiiska doorashada in deni soo madmadoobeyay marka hadda taariikhdana sheegaysan ma laga yaabo inuu deni soo cadcadaystay warnimay waxantu waxay leedahay in madaxweynaha budlaan saciidani uu tagay magaalada baydhabo kadibna ka sii tagay kismaayo deedna uu sii tagay nairobi haddana uu ku laaban doono garoowe kadibna uu safri doono cadaado iyo dhuusa mareeb jawharna uu tagi doono oo miyaa la doortay war horta madaxweyne farmaajo nabadoonka warwakii tanaasul banaay miyuu tanaasulay war waxba dadka kama dhagaysataan dad waalan baa tihiine inta dani maray isagu maanu marayn oo musharaxayn mise boosaasu ka tegaya waa aqlo haddii san ruun sheegasan madaxweyne farmaajo hargeysaha ka dhowaayahe maabi axmed baa wada warxan fareeshayna hayaa oo imsan naga siinaysaa war firi aanan ku sii ahay sanadkan waxaa la yidhi slooganka madaxweynaha waxa uu yahay dalmida dadmida iyo qab iyo mushaar danta dalka iyo dadkana ma ka tanaasulay weliba waxaad ka tagteen haddii dib loo doorto in laba bilood uu dalka dhan ku xoreynayo war madaxweynuhu kambaynkiisa hore wuxuu sheegay inuu dalka laba sannadood ku xoreynayo hadda ma laba bilood buu qabtay wartii hore haddii aan lamasin ku wareegay waa baabuurta gadaalka gale waa ka dari kowdhe tagna may bajaaja rahe waa ka daray aryaadaha waan guurana waxa uu yidhi musuq yaa maasuqa murmo maxkamad aaday maqlima musuq yaa maasuqa murmo maxkamad aaday maqlima war taariikhdan 10ka Oktoobar la yiri doorashada dhacaysa madaxweynaha hore Xasan Sheekh taariikhda uga soo baxday la yiri Xasan Sheekh hadda koor waxa la doortay 10kii bishii 9aad 2012kii wuxuuna noqday madaxweynihii 8aad 9 sano kadibna 10ka bisha 10aad wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynihii 10aad war ahmadow madaxweyne Xasan Sheekh 10kii bishii 9aad la doortay 9 sano kadib 10ka bisha 10aadna madaxweynihii 10aad uu noqonayaa miyaa leedahay war kala maani anigu halkaas waxaan ka fahmay in lambar 10 lagu tartamayo war taageerayaasha Xasan Sheekh sonaqo aado nabada sonaqo aado nabada ma qaadeen war gaboosa wal mooshidii taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh wali beeraayaana Soomaalidu kaadeed aragtay kabaxday kuftay dhacday jabtay oo kabatay yagaadayan laam war madayo waxaad ka tagtay kii ka saari laa waa kan isku keene waa kan war Oktoobar aad ku mashquulsheene hawsha doorashada 40 bilaabatay maantana ra'iisul wasaare Roble wuxuu tababar u furay guddiyada doorashooyinka war waxaa la yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Haliim Yareya war doorashada dad badan ka hadlayay dhageyso waa la isku hayaa oo tartana lagu jiraa la yiri guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadkana sidoo kale kan doorashooyinkan ugu daran waxa la yiri afar nin oo culculus ah isku haysa labadooda ee madaxtooyada fadhiiso oo kala socota iyo labadii ku adkeyn jiray oo ayaguna kala socda ayaa isku haya la yiri war afartooda ayaa sheegtay miyaa guddoomiyaha guddiga raba inay noqdaan war saas ma ahan xarfaan ay kala wataan ayay u kala rabaan baa lagu yiri horta dani farmaajo waa musharaxiino sidaasay u rabaan inay guddoomiyaha guddiga yeeshaan laakiin axmed madoobe iyo roble maxay rabaan musharax madaxweyne ma baahane war xalay xafladii casha sharaf tahay ee madaxweyne qorqor sameeyay ee madaxda maamul goboleedada iyo musharaxiintu isugu tageen ra'iisul wasaare roble wuxuu yimi isagoo dhar dahab iyo wata marka ayaa u diiday inuu musharax noqdo war waxaan maqli jiray roobo uu riglo uu kaalay riyadaraariyo uu kaalay war anigu waxaan maqli jiray roblow roblow marrumba marrumba leesuda ra'yi marrumba marrumba war aniguna waxaan maqli jiray roblow rasamal nin haysto mal badan rakatay iyo ki rafade raskisu maran yahay rugma wada dagaano loma wada riyaaqe aryaanaha sameeyay cabdullana waxa uu yiri nin cuni maaxu nin ciir weyn ees loogu dhiibay alfama nin cuni maaxu nin ciir weyn ees loogu dhiibay alfama ma naxu ku sii xuna war anigu waxaan maqli jiray nin buka nin baahan barax looguma dhiibo war war ma haysiina kala maanay siyaasadda unbaad ku rafatiina abniga iyo horumarka ma eegtaane war amni iyo horumar soomaaliya
aanba ka jiraane haa malin qowlan taa kuuma haystay warkayga soo war ma qabiyo qoraalba suugadii koofur afrika laga sheegi jiray ayaa muqdisho lagu arkay ama kooyeen warkayga dhaxgelinay dukaan soo ba ku yaala oo taleefannada qaaliga lagu gado ayay soo galeen niman koofiyada soo gashaday wajigana maski corona ku soo xirtay kadibna wiil dukaanka gaday inta bastoolad ku qabteen oo dhulka seexiyeen ayay wax alla wixiyaalay aruursadeen dukaanka hadda waa maalacad waa waxa si dhacayaan wargudambi ku xigeenka amniga gobolka banaadir wuxuu soo qaray ciyaarta xisaab badnayd ee dhaxmareysa jarmalka iyo ingiriiska war ciidanka Soomaaliya haday tuugada baar iyo qaniin nimankii dukaanka reertay kaamaradii dukaanka ku xidhnayda duubtay hadda ha soo saareen markaas la ogaanayaa inay khabiir yihiin arwaa ku raad joogana ciidanka ka hor dhicin ama gudi loo saaray walaal gudi hadii loo saarayna wax ka soo baxayn war waala daba joogaa dhiniyo war tuugadaas ga ambreewa la hoggaaminaya in si waaytan war hadda ka hor hargeysa ninka bar dukaan haysta intayn dhisar caadiye dukaankii iska daldashay oo ay CC kamaradu duubtay booliska Soomaaliland waa soo qabtay booliska Soomaaliland miyey sii dhidid muqdisho joogan war gudoomiyaha degmada Kaaran Abshir Kaaran wuxuu yiri ciidankii iyo tuugadii wixii aroos ku qasbeen waa kala garan laanahay waxaanu sabab ahow yiri ciidamada dawladda degmooyinka jooga oo aan xakamaysnayn war wala weynay maxay isku kiin qasay war todobaad ku xurriyada lagu jiraa ciidankuna fasax ku jiraan hal dulqaad war ciidanka loo dulqaato ma xumee tuugadu ma dulqaadanayaan oo kaali tuugaduna maxay raa todobaad ku xurriyada ariga kaambeenka inta lagu jiraa waxa dhana waa xor war kala maanay wax ma ogeedin maanta shabaab ninkii isku qarxiyay magaalada wasiila gobolka mudug magaciisa waxay ku sheegeen madhuro war ba afghanistan iboo war afghanistan beele wuxuu ku dhashay yiraahdeen magaalada rabdhuure gobolka bakool war imkaad ka dartay rabdhuureena maraashay ku taala wiilka bakool ku dhashay mudug ku qarxay maxaa ka maqnaayay u sheegeen war dhacda hanuun badan ayaa halay bay daba ka dhacday waxaana lagu dilay allah u naxariistay imaam masjid iyo walaalkiis oo muadin ahaa waa dunida akhra saban war ninkii shabaab ka ay gaalka lagu wareystay wuxuu yiri labadii nin aan masajidka ku diray waan isku tijaabinayeen wax dili kariyeen kale war abgaan arays iyo dumarka maxaa kala haysta waxaana siyaasadda nolo waalateen waxa la yiri maran saaka suuqa joogay inaan soo ahan masna siiban in dhasubkan ilka siman dhexda sirqan sina buuran hada buuran marka saaka sawirkeeda saa uu eegay wax sarcaada sooma moodin waa suleeqa safka dumar u sarreyso nin salaamaysaxan maayo surka dheerood siiga moodo markan saaka saa uu eegay sooma saaqmin sibqan siiban buurantan war gabay raabah miya war waa jacayl sida siyaasadda u dawaqay wuxuu stop jeegawil jacayl isku janjan war jacayl baa ku fogaalay ninka war jacayl di gadgal garay gadgal gadin gal wallahi hadan lay doono si ka dhacba kursiga soo fuul war garto wallahi war heshaada